targetgareynaya raalliga ahaa. Wax weeyaan waa mide waa raggan markaartii bahalki maxaa qolada ninkan madaxweynaha ahi oo cabdullaahi bahalki maxaa cabdullaahi farmaajo waa targetgareynaya sababto wax weeyaan hadda isaga maamulkii joog qofka maamulka joogana waxa weeyaan waxyaalaha aan aad ula yaabay waxa weeyaan ninka la yidhaahdo axmed ibnu xambala wuxuu yidhi baa la yidhi haddaan dacwo aan leeyahay yacni macnaha ducaa laga aqbalo aan isku hadlaynayo ay jirto ninka madaxdaahan u ducayn lahaawe sababta waxa weeyaan wax isaga wanaaggiisa wax badanaa ku wanaagsanaana isaga xumaantiisana wax badanaa ku ba-a marka warniyahow waxa weeyaan hadda uun dadkan soomaalida ahee khaasatan magaaladan joogaa iyo kuwa daba joogaba waad ogeed wixii markii ay kula qaabileen iyo sidii maaratay ay ku taageereen waa la ogaa wararkaagii oo maaratay bahalkii aada isku sharaxaysaan hadaayata dhegaysanaa walaalow maaratay wixii aada ku timid iyo wixii lagugu qaabilay waxaad moodaa iyo waxa hadda dhaqankaagu iyo siduu u socdo ismala dhaqankaagu iyo siduu u socdo ismala hawla ha dhaqankaaga iyo sidii lagu qaabilay iyo sidaad ku timid iyo sidaad isku sharaxday walaalow ismala ismala waxa weeyaan waxyaalaha la yaab kale oon hadda aniga markaa intaan ka mulaaxadayna ila meeshaana iska fadhiyaa waxa weeyaan waa la socdaa wax waa dhegaystaa wararkiini iyo wixii o dhan waa la socdaa waxa weeyaan nimihu qaabka aada u socotaan waa qaab oo maaragtay bahalkii aan hadda dadka munaasib u ahayn waay dadka munaasib uma aha dad fitno kasoo maaratay yacni ku jira ilaa yowmina soddon sano fitno ku jira soddon sano dad fitno ku jira oo fitno qabiil ku jira oo fitne maaratay bahalkii dagaal ku jira oo fitna oo maaratay bahalkii maxay is-xoogid ku jira oo yacni qaab dhaqankeed sidii loo kala furfuri lahaa oo waxaas loo xalin lahaa oo loo sixi lahaa oo noogu soo celin lahaa si dabiiciya loogu soo celin lahaa walaalayaalo aniga sida ilaa tahwa uma socotaan waxyaalaha dareenka maaratay bahalka igeliyan maxaa kamid ah waxa weeyaan haddeer adinkoo maaratay bahalkii maxay ahayd weliba aad tiri yacni oday maaratay maslaxo aan ahaanaya oday maslaxaan ahaa warkaa u fiirsayaa oday maslaxaan ahaanaya adoo yiri haddana walaalow inaad dadkii maaratay aada xoogaysid walaalow isma laha inaad xoogaysid isma laha ninkaad rabtana aada xoogaysid waxa weeyaan waa qariib waay waa qariib waay dadka warnimayahow yacni waxaa la yidhaahdaa nin isagaoo maaratay la yidhaahdo maaratay jaa-iru ahaayoo maaratay bahalkii maxay ahayd la oran jiray bahalkii maxay ahayd ninka la yidhaahdo wiilwaab nin la yidhaahdo ayaa jiray oo maaratay dadka iyagoo midha hadeed ogaadeenkaad iyo dadkaas maaratay bahalka maxay ahayd si leeyihiinoo idaacad dadka iyagoo xiriiray la leeyihi marka hooyooyinka iyo ayeeyooyinka waxaasa looga sheekeyn jira marka waxa weeyaan wuxuu yidhi baa leyi rag wax walba ku sameeyo walaalo wuxuu ku dhaama waaye buu yidhi baa bal weli waxay dhihi jireen hooyadiina u haayey oo walaalo wuxuu ku dhaama waa lagu yacni qofka intaad khasabtid waxaan munaasab ahayn aad ku samaysid xataa macnaha fiiriya waxaan munaasab ahayn aad ku samaysid eed isleedaha ku cadiidi waa uga daraayaane uga rayn maaya waa uga daraayaan uga rayn maaya dadka marka walaalo wuxuu ku dhaama waa run waayo walaalo wuxuu ku dhaama rag lama arko wixii hadda laga maarmi waayo ummaddu ay markhaati ka noqoto waa gaar waay oo u baahan in maaratay bahalkii maxay ahayd in la muquuniyo u baahan ummaddii maaratay isku waafaqsan tahay oo la yaqaano oo laga garaabi karo oo taariikhiyana looga garaabi karo wadci ahaan iyo markaasna laga garaabi karo dadka maaratay cuquusha lihiina ay ka garaabi karaan oy waafaqi karaan laakiin walaalow maaratay bahalkii maxay qaabka wax u socdaa
وحويان أني ومارتي وحويان ويعني مرن أي دوات كده عكري لهذا لكن وقت جي مارتي محمد سياد بران كليتوح يا راس لكن إن مارتي مسكح داي راح ندريما يا مسكح دي وضعينا اسمه له مسكح دينا مارتي يعني واحد كلا صعوتة نسليت فعلي قاهو ها مسكح دينا محمد سياد بران كلا صعوتة مسكح دينا محمد سياد كلا صعوتة لكن وحويا يعني وضع جاي اسمه له مسكح هذا اسمه له بلنقات كاجي يصخ يتصرف كاجون اسمه له ها بلنقات كاجي بلنقات ده دقي سنة هدا دقي سنة انت رسوقي بلنقات كاجي يو تصرفات كاجين اسمه له مسكح هذا يو وضع جون اسمه له مركب وحويا ماشان مركب وحا كإيمان كرا وحا لما هذين كإيمان كرا مركب ساس لغوته وحا لما هذين كإيمان كرا وحا لما هذين كإيمان كرا يعني وضعي إنه ونقض ماشي باس أيا كإيمان كرتا يعني دكيو بلايدي مسكح دو دو كجرتو يسمو جديد أيان دو هذا وحا نذكرها وروح والقبوجية وروح والقبوجية ورهالو مرك قاب كا الصعوتان وقاب كي أن مارت بهل كي محيا صومرني أو أن كسوة هلاجني أو مارت ميل باس نقلت دعي يا مسكح لي إنك قدرت وضعينا دي مسامح هاي وضعينا مسامح هاي وضعي وحول الصعدة وفتنة دي أكو أكو أولي أكو قطبان فتنة دي أكو قطبان قبيل كي أكو قطبان قرم كي أكو قطبان هذه كينا ولا لو سيدت صعوتان مارت يعني مسكح هذا صعوتان مسكح هذا ضحى شقينا يسمى مسكح شقينا